of waqti uu diyaar u yahay iyo waqti aan diyaar u ahayn ayaa kala jira marka madan soo waqtigan diyaar ka u ahayn xalay walaashay soo dhawow mar badan waan rajaynayaa insha Allah in soo dhawow qurux badan aan ku soo laano insha Allah airport ka soo qaadno aan guriga geyno soo dhawow sidaa aad iyo aad ee insha Allah soo dhawayn weyn ma ahan laakiin waa soo kaxay walaashay uma diyaarsanay insha Allah waa arki doontaan qaabka airport ka iyo markaan tagno sida fiican aan ma aragtay anaguna uga hortagno insha Allah waa jecelan sida idii sheegana asxaabteeda inaan soo dhaweyno laakiin ma noo suurtagal marka asxaabtu waxa leenahay isla socod wanaagsan waxaan sugeynaa oo soo degi rabta walaashay fanaaniinta qaaliga ah Malu Manka insha Allah soo diitaankeeda waa arkisan saayid sheegna soo dhawinta ma aha soo dhawin lagu taban galay arimo family iyo waxa soo imaana soo asxaabteeda un baa soo dhawinaysa insha Allah welcome ayde war xilooga البد معاك البد معاك هو هالقف هالقف انت هاي استعمالنا مقعه البد معاك هو ابو لا ورا دهمي هون بدراع بلا هاي تسوي كل ما تفك كذا ساي ما ما سكت ابو ودراع ابو شيال وانا واسمي رقرش عندي على واحد الله شل واحد بدي معانك سنت عد بلا هذه مر بقفك واقف لي بدي معانك يا ابني هذه بدي معاك هذا سن ما عدي هذا ما عدي سيكا استريقات